magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayay dhalashadii nabigeena Yuusuf banaa naxariis nabadgelyo korkiisa haatay. Munaasabadaasi oo ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo culimada diin iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan munaasabadaasi ayaa waxaa laga soo jeediyay qasaaid iyo waliba ahadiis ku taxaluqa asiiradii rasuulkeena Yuusuf banaa naxariis nabadgelyo korkiisa haatay. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheikh Cali Ayaanle ayaa isagu halkaasii ka soo jeediyay khudbad aad u qiimo badan. Abu Bakr Siddiq isagoo qaraati islaamka oo amiirul mu'miniin amiirul mu'miniin ka soo jeediyay kuma magacaabada nabiga Rasuulullaah sallallahu alayhi wa sallam ayay sii tabtaay jidii wuxuu yiri Abu Bakr Qur'aankii aan qorno oo aan soo hooyay billaah ay ku aqoonsii sidan ka midkaas ay Abu Bakr Siddiq kayfa afhal wa sidee la sameeyaa ما لم يفعل به رسول الله صلى الله عليه وسلم والله عندنا السمعين سيدة السمعين يا عبد الله عمر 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 الله تعالى قولنا لنا هاي فكرة دقال كي ما مات عين مسلم لكي تتكاب المرتك على من يجوه أصحاب الكفار هاي إلا قرانا كي سنين ما تفقد من اللي عليه ما كان عمرو كفك هو يهد كل هذه يهدين ما يبرك أحسن عجيان كتكاب dowrumo yaqra sababta ilaahay maanta shariicada uu qadmin kadi quraankii oo sidii ilaahay ku soo dejiyay aan u dhacalay waa raayiga umar keenay annabi gooyay baad u fiirso ilaahay ilaahay tii uu ku riday ku soo dejiyay oo ilaahay qadbi ka umar ku sharaxay aanay u sharaxay hala qodob hada u fiirso inuu allah ka soo sameeyay waa in uu yidhi wixii khayr ah ee diinta asal ku leh اما مكي عمر هلا كان اما مكي عثمان هلا كان اما ما كان ما انت اللي جمال كان اطول خير في يعني فافعلوا خيرا gabagabadiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa isagu ka hadlay munaasabadaasi lagu xusay dhalashadii nabigeena Yuusuf banaa naxariis nabadgelyo korkiisa haatay. نوح هذا هو قوان بجونا أو قوان بارا معنا بنا مفردين أكا قيب قلو إنا يلو أرث الكاب بجونا معنا تينا بي عليه الصلاة والسلام أكا قيب قلو ما سنة هيا قيل أسلوك الجريم أنت تحضر سوى تحقيق على مطرعنا على التربية أكوك على التأريسك على التفرحاتك على التعوائك اللهم صل وسلم وسلم وبارك عليك عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في أرقيس.